waxaan ugu baaqayaa inaan waxaas oo xafiis nin gabooyo xafiis fadhiyaan ka waayo oo maanta waxii dib ku jira ya dareernimo haday baashu tahayna noo sheeg hadii kale cadaalad laga shaqeeyo halkan ku dhashay ma cirkan ka soo dhacay aan xaq baan u leeyahay inaan xafiis uu yeesho ama laba xafiis kaarka muwaadinka waxa laygu gooyay inaan ku dhashay waddanka Soomaaliland wajaal gobolkii Gabeelii baan ku dhashay gobolkii Gabeelii waxba kama nihin kii wajaal degmadii wajaal waxba kama nihin xafiisada saas maan hor joognaa oon taawanaynaa marka saay wax cunayaan baan taawanaa anagu yeesay u shaqaysanayaan anagu ma yeelayna waxaygii xaqaygii baan doonaa.